ururka samafalka ee samafale ee fadhigiisu yahay magaalada Malmo ee dalka Sweden ayaa maanta soo gaarsiiyay deeq agab isboortiya dhalinyarada u safata xulka kubadda cagta ee gobolkani Awdal waxaana munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay maamulka gobolka ka degmada mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha dadka xiiseeya isboortiga salaadiin wax garad iyo dhalinyarada kubadda xiiseysa waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadani waxaana qaarkood hadalladooda ka mid ah ururkan khayr la siiyay waa urur muddo badan jiray oo Sweden waa urur dooni haday jeer maardada xuqabto dadku xuqabto wuxuu nagu soo diqataa urur inaga shakeeyo cagabtii ugu horreeyay laga keenay bay ahaayeen kadib maalmo ugeyna waxa soo diray lacag fara badan ayay u soo gudbiyeen dekada kadaalika odayna xataa hadda maqal ayaa loo gacan soo direen boortiskana daaqadiyadan khayr la siiyay oo la hadashay oo dalbatay oo tiri waxaan ay urur kaamil ciyaarayna oo loo soo diray ayay u soo diray alaabtan waana ka gudoonay waxaan maanta doonaynaa gudoonsiino alaabtaas iyagana sharaf ay tahay inaga sharaf ay noqotay laamahu dadku waxaan rabaa muslimiinta ama khaasta reer gobol inaan noqono jasad waaxid jasad ku xidhan hadduu jasad ku xidhan meel amuto meesha kale way buuxtaa waxaan ogaaday dhalinyaradaasi ama nimanka ururkaasi in sportsku aad u liito oo ay aad u liito alxamdulilah waxaan doontay sportska gudoomiye ay noo soo baxay oo isku diwaan noo sameeyey magaca boorna wuxuu ku jiraa waalidkiina iyo akhlaaqiyadkiina ama xibadaas aan baaqinayo iyo boorna xibada keliya ee mar walba lagu soo qaybaa eeda taabanshi waxay akhlaaqiyadkaas akhlaaqiyadkana inta dambeynta sanadka mid dambeeyay waxaan mahadbees ina kasi wanaagsanaanana waa rajeynaa aan waxaan ka mid ahay baa ciyaaraha waxaan ahay ninkii ka haystay ciyaartii ka dhacaysa gobolka Tobdheer iyo ciyaartii ka dhacday Jabuuti ninkii geeyay gobolka Awdal Jabuuti ka qasan oo kale dhinac ugaan taga kulay in ka barnaamijka ka weyn Greece iyo ka weyn soo wadaan insha Allah waxaan noqon doonaa tan kuwaad inay ku wanaagsanaan iyo marka ay yani wada gobolkaasiyo waa ka bilaabay inuu wada bilaabo ay ku qoray noqdaan maad hoggaan iyaga tanu mahadinayaa wadnaasintii baalay nahay waayo qofka wuxuu qabtayna naasin oo maasintaa ku jiraa waa waajib inkastoo imanka hawshan ay fulinayaan ay tahay hawshii dadkoodii walaalahood dhalinyaradoodii oo mar dhinaca laga yidhaahdo ee wixii waajib naasin baa laakiin wuu naasin runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ururka samafale oo isxilqaamay gartayna waajibaad inuu ka saaran yahay inuu dhiirigeliyo dhalinyarada isku xilqaatay inay ciyaaraan ay ka keenaana ugula fiicana ku dadaalaya isku xilqaamay yacni inay gobolka magaciisa soo celiyaan aabu dusaan oo ku hamiyayay inay goolasha koobka gobolada Soomaaliland lagu qaban doono ay soo qaadaan waxaana xusid mudan in gudoomiyaha ururkani ee degan dalka Sweden intii ay munaasabadani socotay uu kula soo xiriiray khadka telefoonka waxaana uu yiri haddaan la bixiyo qoomadii ka tiyo ururkan waxaan la aasaasay sanadkii 2012 bishii November muddada ayuu jiraa waxa weeyaan wax badan ayuu qaatay ujeedada waa aqbalay ururku waxay ahayd in sidii daaniyadu tukan isguura khusuusa gobolka Malmo in ay si toos ah oo wax ku ool ah ay uga qayb qaataan horumarka mashaariicda kala duwan ee dadku afka goboladaasi si kastaba ha ahaatee ururkani samafalka ee magiciisu yahay samafale oo xaruntiisu tahay dalka Sweden ayaa in badan ka qayb qaatay horumarinta isboortiga gobolka Awdal waxaana la filayaa inay wax weyn ka taraan isboortiga gobolka Awdal Maxamed Cabdullaahi Dabshid Tarsan TV magaalada Buurama